madaxweynaha maamulka falastiiniyiinta maxamuud cabaas ayaa maanta lagu soo dhaweeyey xarunta baarlamaanka dalka turkiga ee magaalada ankara madaxweynaha ayaa markii uu soo gelayay hoolka baarlamaanka ayaa la arkayay iyada oo xildhibaanada baarlamaanka ee dalka turkiga ay kor u hayaan sawirka allaha u naxariisay ismaaciil haniye oo dhowaan lagu dilay magaalada tahraan ee dalka iiraan sacab ayaa isqabsaday markii uu soo gelayay markaasi maxamuud cabaas gudaha hoolka waxaana halkaasi ku sugnaa madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib erdogan maxamuud cabaas ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey golaha waa markaasi baarlamaanka ee dalka turkiga waxaana khudbadiisa uu ku sheegay in ay turkigu uu yahay hiilka ugu dhow ee markaasi falastiiniyiinta maxamuud cabaas waxa uu sheegay inay garabkooda yihiin turkigu islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan taageerada ay la garab istaagsan yihiin dhankiisa madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib erdogan ayaa sheegay in difaac ay markaasi u yihiin dadka muslimiinta ah ee falastiiniyiinta kuwaasi oo lagu xasuuqaya khaza turkiga madaxweynaha dalka turkiga rajab tayyib erdogan waxa uu sheegay in ay ka dagaalami doonaan gudaha israa'iil khudbadan uu ka jeediyey maxamuud cabaas baarlamaanka dalka turkiga ayaa kusoo aadaysa iyada oo ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu uu ka horjeedinayay khudbad kongareska maraykanka islamarkaana uu sheegay in uu u baahan yahay garabka markaasi maraykanka maraykanku waxa uu hubaynayaa israa'iiliyiinta si ay u xasuuqaan falastiiniyiinta dhulkooda la hayso waxaana madaxweynaha dhulkiisa la haysto ee falastiin maxamuud cabaas uu muujiyey rabitaankiisa in la helo muslimiinta reer falastiin oo ka xoroobay gumaystaha israa'iil waxa ay ku soo aadaysaa booqashada madaxweynaha dalka waa markaasi falastiin maxamuud cabaas iyada oo xamaas ay iska diiday in ay wadahadallo gasho islamarkaana wadahadalka xabad joojinta ee ka dhaqangeli lahaa marinka khaza ay la fariisato dhanka kasoo horjeeda ee markaasi israa'iil kaasi oo garwadeyn ka yahay qatar iyo sidoo kale maraykanka iyo imaaraadka carabtan ay qayb ka yihiin waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS banki oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee fiisa kaar iyo mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS fiisa kaar waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bankiga keliya ee bixiya adeeg fiisa kaar guud ahaan dalka sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon